dugsiga Daarul Quraan ayaa xaflad sagootina waxa uu sameeyay ardayda ka qalin jabisay fasalka 8aad ee dugsigaasi. Warbixintaas waxa ay noo hayaa wariyahayaga Cabdiqani Post. Dugsigaadii 8aad hadii loo dabaal degayo duqeydii carruurta ay dhammaan ducada aamin dhahay daartii quraanka iyo cilmiga eba ugu deeqay dabci waxay u leedahay haddaan diirka ka cadayo barayaal dadaalaya iyo maamul daacadaya. Tiradan ardayda ah ayaa lagu sheegay 165 arday, kuwaas oo ka qalin bedelanaya galaaska fasalka 8aad ee dugsiga Daarul Quraan ee magaalada Boosaaso. waxaana munaasabadda ay ku qalin jabinayeen lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Rice, iyadoona ay ka qayb galeen qaar ka mid ah maamulka iskuulka iyo sidoo kale macalimiin, isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. maamulka ku-xigeenka dugsiga Daarul Quraan Xasan Maxamuud Ibraahin oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay aasaaska dugsiga iyo tirada ardayda qalin bedelanaysa. Madrasada Daarul Quraan waxaa la aasaasay 2002 bishii 9aad labadeedii, iyadoo ay madrasadu ay ku bilaabatay xilliga iyada ah meel yaroo kooban ama fasallo kooban iyo arda kooban. cadadka ijmaaliga ah ilaa maanta inagu Boosaaso aan joognaa oo aynu halkan magaalada Boosaaso dhigata waxa weeye 2700 oo arday ayaa magaalada Boosaaso dhigata, oo markaana ku darin furuucda kale oo khaarijiga ah ee caasimadaha Puntland iyo caasimadda Soomaaliya ku yaalla. dafacaadka ka takharujay madarisada oo ka baxay 8aadka, saad dareemaysan hadalkay waxaa ku jirta dafcadani waa dafcadii 8aad, waxay dhan yihiin tiradaasi 827 arday ayaa madarisada ka takharujay oo maray imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda tarbiyada iyo tacliimta caaliga ah ee Puntland. maanta iyada xafladan iyada aan sabootin hayno ardada fadhida waxay cadadkoodu dhan yihiin 165 arday oo min dalabati safi thami fi hadi lcaam. sanadka wadadan u fadhina oo maanta halkan ka takharujaya waa 165 arday. Abshir Cabdi Maxamed oo ku hadlaya afka macalimiinta dugsiga Daarul Quraan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo ubadkii muddada uu wax soo barayay xalfad ay ku qalin bedelanayaan. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay macalimiinta madrasada Daarul Quraan inaanu kala soo qayb galno ardayda fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2017-2018. waxaa laga yaabaa inaad lagu celceliyey qalinjabiyeyaasha. anu waxaan oranayaa ardayda qalin bedelanaysa ka qalin bedelanaysa tacliinta primariga una bedelanaysa tacliinta secondariga ama dugsiga sare. qaar ka mid ah ardayda oo munaasabadda ka hadlay ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen dugsiga Daarul Quraan ee Boosaaso iyo sidoo kale suugaan kala duwan. waxaan marka koowaad mahad u celinayaa dhammaan intii ka soo shaqeeyay xafladdan inay hirgasho. ilaahay abaalkeeda hayni ka siiyo. waxaan sidoo kale mahad u celinayaa waalidiintii iyo macalimiintii iyo maamulkii intaasoo dhan na garab taagnaa. Today we are so happy because we are here to conclude our intermediate stage. وفيها نلتقي بأصدقائنا مدى الحياة ونلتقي من نحبهم ونثق بهم من أصدقاء، وفيها من نتعلم منهم العلم والخبرات من المعلمين. نبض محمود عوض.